kooxda waxaa la sheegay kooxda maanta ku sii fooday ee TPLF ayaa la sheegay inay doonayaan inay magaalada dhexdeeda ay dagaal ka bilaabaan. wafdigii hogaaminayay madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed ayaa xadhiga ka jaray cusbitaalka degmada gaashaamo laga dhisay. waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan warka waxaan soo gaadhsiinayaa maxamed maxamuud. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin hayno. kooxda TPLF ayaa la sheegay in ay marar kala duwan ay warar been abuur ah isla markaasina ay ku buunbuuniso sidii inay wax ka qabatay oo ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ka guuleystay, balse arrintaasi ay tahay arrin xaqiiqada ka fog oo isla markaasina dhirbaxa lagu dhuftay howlgalka ay waddo ee been ay ku hadlayso. warbixintan waxaa noo soo koobaya Nasruddiin Xasan. kadib markii laga guuleystay kooxda fallaagada TPLF waxa ay bilaabeen in beenta u ekeysiiyaan run, iyaga oo ku andacoonaya inay natiijo ka keeneen howlgalka ciidanka qaranka ay ku sugayaan sarreynta sharciga ee deegaanka Tigray. waxaa maalmahan soo ifbaxayay in horjoogayaasha burcadda TPLF oo wariysiyo kala duwan warbaahinta siinayay inay hadallo isburinaya ay ku hadlayeen, kuwaasoo qaarkood sheegaya inay waxyeelo u geysteen guutada 12-aad ee ciidanka qaranka. beentaas oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa kooxdu waxay hadalka u dhigeen sidan: jeegnaw sarawitaachin bazaree wulo haandanya kifle xoor mulu bamulu bamadamsas. geesiyaasha halgamayaasha ciidamadeennu waxa ay burburiyeen guutada 12-aad ee ciidanka qaranka, dhimashada iyo dhiigga ayaa isgaadhay. dhammaan cagta ayaan marinay guutada ciidanka ee 12-aad, waanan ka guulaysanay. haa, waan ka guulaysanay cadowga, waa in aan isgarab tagnaa ciidanka halgamayaasheenna. hase yeeshee, mas-uuliyiinta xafiiska beeraha ee deegaanka Tigray ayaa dhankooda toddobaadkan waxa ay sheegeen in shacabka Tigray ay wajaheen macaluul iyo gaajo, islamarkaasna magaalooyinka ay ka jirto baahi cunno yari ah iyo biyo la'aan aad u baahsan. kaftanyaa ምግብ እጥረት እየተፈጠረ ነው ያለው። ከፍተኛ የመድኃኒት አቅርቦት እየተፈጠረ ነው ያለው። ለከፍተኛ ችግር እየተጋለጡ ነው ያለው። ውሃ ወጀህነይ ኡነየሪ የዳው ለአን ድባቱ አያን ጉዘሃ ኡገነይ መጅርቱ ወሐደማነት አህ inkasta oo hadallada isburinaya ee ay sheegayaan madaxda TPLF waxay caddeyn u tahay taasi in awoodda ay sheeganayaan uu qantay. hogaamiyaha diyaacabka Debrecen ayaa mar si horeysa waxa uu sheegay in laga gacan sareeyo isla markaana loo adeegsanayo hub culus iyo teknolojiyad, saas awgeedna marxaladda dagaalku ay culus tahay. isku soo duub oo kooxda fallaagada deegaanka Tigray ayaa waxa ay wajahayaan markan culays xooggan oo kaga imaanaya geesiyaasha ciidanka qaranka Itoobiya, maadaama ay gabagabo tahay been abuurkii muddada dheer ay ku hogaaminayeen bulshada, taasoo ku tusaysa in tallaabada dowladdu qaaday ee lagu sugayo sarreynta sharciga ay tahay mid ku habboon waqtigeeda in la qaado. waxaa la sheegay meelihii ay ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ay ka xoreeyeen kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay shacabku ay noloshoodii caadiga ahayd si wanaagsan ay u bilaabeen. xamdi maxamuud ayaa noo soo koobaya warbixintan. diiday nabadda una istaagay sida ay u khalkhalin lahaayeen xasiloonida iyo amniga dalka ayaa isku marag furay inay yihiin fallaago kadib markay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga ee fadhigoodu yahay waqooyiga dalka. kooxdani ayaa ku sifowday daadinta dhiigga shacabkan waxba galabsan iyo barakicinta malaayiin qof. kooxdani fallaagada ah ee TPLF ayaa iska dhigaysa inay shacabka reer Tigray quudinayaan afkana wax ugu gurayaan, balse xaqiiqada ayaa ah mid taas ka fog oo ah inay hooyooyin badan oo reer Tigray ah
كو هيين اي عيل بدان ايجاغو عرورتو دوو ديكسان ايا فلال كا بحسن حقوق الانسان كا هادا باتان ينتا اي دولدو بلاوضي هاول غالكا ملتري لغو سوغا يسرين تشارعيغا ايا وحاي كوحداني برعا داهي تي بيلاف بلاوضي ان ايجاغو لفوهو دا بدبادين ايا شعب كان دابكوشد ايا فريمها ويدا وماريان ايجاغو لهيس دفاع هادا با دولد ايا شعب كرير تيغرا ايغو باغدا ان اي كفي چيغنادان فاچيادا اي ولاق ايا كوحداني فلاغد ايه تي بيلاف اسلامار كانا اي غرب استاغان عيدان كا قران ee ku hawlal hawlgalkani sareenta sharciiga lagu sugayo ee kooxdani nafla caaridka sharciiga lagu horkeenayo tigrahis bizbaachin no let itigrahis blenya tagan lenya ogan no shacab karreer tigray waa shacab kayaga shacab karreer tigray waa halganka garab kayaga balse kooxdani falaagadii way qasbayaan shacabka mana matalan kooxdani falaagadahi shacab karreer tigray sida daraadeed shacab karreer tigray waa inay garab istaagaan dawladda iyo ciidanka difaaca ee qaranka si kooxdani dambiilayaasha ah sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeno loona sugo nabadgelyada shacabka reer tigray dimuqraadiyadooda horumarkooda loona xaqiijiyo mas-uuliyadda ayaa idinka saaran inaad gacmaha isqabsataan dawladda iyo ciidanka qaranka waxaana sharciga la horkeeni doonaa kooxdani burcada ee TPLF hawlgalkani lagu baacsanayo kooxda fallaagada ee TPLF ayaa lagu dadaalayaa sida ayna waxyeelo uga soo gaari lahayn shacabkan waxba galabsan balse kooxdani danaystayaasha ah ayaa shacabka ugu baaqaysa inay dagaalamaan iyagoo waxay hubhayaan ku wareejinaya rabana inay khasaare dhimashada soo gaadho muwaadiniinta ay marin habaabinayaan isla markaana ay gabaad ka dhiganayaan lafahoodana ilaashanayaan kooxdani ayaa ku andacoonaysa inay si xaq daraha u soo weerareen ciidanka difaaca ee qaranka iyo kuwa eritrea sidoo kalena xoga been abuur ah meelahaas la wareegaya geesta kalena goobaha ay ciidanka gaashaandhigga ee dalku ka nadiifiyaan burcada TPLF ayaa waxay shacabka ku dhaqani sheegeen inay neecaw nabadeed ku neefsadeen kadib markii burcada laga xoreeyey haddaba howlgalkani oo ah mid lagu sugayo sareynta sharciga laguna soo horkeenayo kooxda dembiilayaasha ee TPLF oo ah mid wejiga u dambeeyey maraya ayaa shacabka loogu baaqay inay dhiiggooda u daadin meel ayn waxba ka soo gelayn garab siiyaana ciidanka difaaca ee dalka si sharciga loo horkeeno fallaagada TPLF waxaa la qabtay isla marka daroogo ah 230 kintaal ah oo ay isticmaali jireen kooxda burcadka ee TPLF waxaana uu sheegay taliyaha ciidanka gaarka ah ee gobolka Amxaarada Tedros Zalag ayaa sheegay in gacanta lagu dhigeeyo baabuur weyn ay ku raran tahay daroogadaasi iyadoo lagu sii wado in magaalooyinka kala duwan magaalada Humara iyo deegaanada kale ee dalka waxaana la sheegay taliyuhu uu sheegay intaasii ku daray in ay xubnahaasi ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee TPLF ay sheegeen in ay isticmaalayeen dawada mamnuucyasha iyo manduuriyasha isla markaasina xashadaasi ay isticmaalayeen waxaana la tilmaamay ee oo sheegeen in ay iyagoo isticmaalaya xashadaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen shacabka iyo waliba dadka rayidka ah arrintaasina ay tahay arrinta ay ku dhaqmaan kooxda xumaan ku sifooday ee TPLF kooxda xumaan ku sifooday TPLF ayaa u tababushaysanaysa inay dagaal ka bilowdo isla markaasina magaalada dhexdeeda gaar ahaan magaalada Maqale dhexdeeda warbixinta waxay noo soo koobiya Xamdi Maxamuud tan iyo intii ka dambeysay markii ay kooxda fallaagada ah ee TPLF ay weerarka gaadmada ah ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka gaar ahaan qaybta waqooyi waxa halkeedii ka sii socota howlgalka military ee ka dhanka ah laguna qaaday kooxdan in kirtay waddankooda lagu qaaday laguna sugayo sareynta sharciga waxana ay waqti xaadirkan ciidanka gaashaandhigu gacanta ku dhigeen kana sifeeyeen badi goobaha ay ku dhumaaleysanayeen kooxdan xag jirka ah ee TPLF sidoo kalena waxa in yar u jiraan ciidamada qaranku sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen runta deegaanka Tigray ee magaalada Maqale iyadoo loo qabtay kooxdani burcada ee TPLF inay gacanta dawladda si nabadgelyo ah isugu soo dhiibaan muddo 72 saac ah haddaba muddadani 72 saac ah ayaa la sheegay in lagu saleeyay shuruucda heer caalami oo ah in magaalada ku nool yihiin aan lagu dul dagaalami karin sidii loo badbaadin lahaa nolosha shacabka aan waxba galabsan hase ahaatee aan loogu aabe yeelaynin fallaagada xilka isku dhajinaysa lahayna rabitaan kale oo ka baxsan fulinta danahooda gaarka ah sidoo kalena aan dan ka lahayn shacabka reer Tigray iyagoo rabitaankoodu yahay inay magaalada Maqale ka dhigaan qubuure waa sida ay sheegeen kooxdani dhiigmiiratada ahi ee እያንዳንዱ የትግራይ ተወላጅ ጸበንጃ ያዘም ያልያዘም ጦር ጩቤ ያዘ በሙሉ የሚመክተው ጦርነት ነው ስለኛ
قف كستو شعب كرير تيغراي اه وحو ديار او يهي انو دقالما اما هوب ها هايستو اما يوسن هاي سنن واينا الاستفاعدين كوحدني برعا ديه تي بي الاف ايا وقت حادر كان امو قتميد رجردك تاي وحاينا ميلها سيلا وريغا يان حوغا بينابورا وانسال يرات تونا لهين ايقو اسكو تلماما ايا اني كاقا عانسا ريان عيدان كالدفاع ايا قرنكا تاسنا وحا الدليلو اه خساريه باعنا ايو قيستين مدارك ديارده ايا عالمي جاي مقالده اكسوم او هاميد لغا يحيحو سدو كلا وحا ايما قنيهين كوحداني نفل عارد كاه اي تي بي الاف اني مقالده مقالة كالدقان قوبرق قحيسو سدو لغا دردنسان كرو هادا لدو ده وحانا حسيد مدنين اي دولة دوغا قون ليده هاي طلابة داني شرعوغا لغو سوغيو اي لغو قادي برعا دا تي بي الاف سي شرعوغا لو هركينو دن بيلا ياشا ديغا شعبك كالدلالة هاسي هاتي اي كوحداني نفل عارد كاه اي تي بي الاف ay ka dhigayaan mid shacabka lagu soo weeraray oo rabay inay dab ku horiyaan shacabka reer Tigray oo aan dan iyo murad toona kala hayn dhigmiiratada TPLF hullaachin iyadaragno yalla reerur sulwana baaganyaachu taqadaabi talaat shalko ndayam madam on halgankan ku jirno waxa la inooga baahan yahay inaan cadawgeena la dagaalano waana inaan dhamaanteenu diyaar garowno sideen cadawgeysaga dhici lahayn haddaba dawladda ayaa sheegtay inuu sii socon doono hawlgalkan lagu sugayo sareynta sharciiga ee ka socda deegaanka Tigray laguna qaaday TPLF iyadoo aan wax yeelo la soo gaarsiinaynin shacabka laguna soo qabqaban doono kooxdani dhiga shacabka ka dilaalaysay muddo nusqarni ah xubnaha ka tirsanaa ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya oo imika shaqada ka fadhiistay oo ku sugan magaalada Dirdhaba ayaa sheegay in ay isgarab taageeyaan ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya waxaana sheegay ciidamadaasi gaashaandhigga ee markii hore ka tirsanaa in ay tahay arrin foolxumaha ciidanka waqooyiga Itoobiya ciidanka xubnaha weerarka ku qaaday kooxda xumaanta ku sii fooday ee TPLF weerarkaasi ku qaaday uu yahay weerar si xun looga xumaado oo si weyn ay ugu xumaadeen oo markastaba isgarab taageeyaan ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya si kooxdan cadawga ah loola dagaalamo oo isla markaasina loo dabar gooyo ilaa inta sharciiga la horkeenayo maamulka deegaanka Canfarta gaar ahaan degmada isla mar Fantarasu yalo ayaa la sheegay in ay isla markaasina gargaar kala duwan ay gaarsiyeen dadka ka soo barakacay degmada Raya ay isla markaasina dhibaatooyinka kala duwan ay u geysteen kooxda TPLF waxaana la sheegayaa in ay hawlgalkaasi ay ku taageereen u yahay mid taageero kala duwan ay ugu deeqeen shacabkaas ka soo barakacay gobolka Raya dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysteen si buuxda ay ugu deeqeen waxaana ay shacabka deegaanka Canfarta madarisnimadooda ay ku muujiyeen gaar ahaan degmada yaalo war degmada yaalo laydhaxdo ee isla markaas ka tirsan deegaankaasi Canfarta madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi mudane Ibrahim Deenay ayaa sheegay in gargaarka si loogu talagalay loo gaarsiiyay shacabkaas ka soo barakacay gobolka Raya oo shacabkuna daris wanaagooda ay muujiyeen isla markaas si wanaagsan ay ugu gurmadeen shacabkaasi dagaaladu dhibaatada ay u geysteen waftigii uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed ayaa gaaray oo isla markaasi booqashada ku maray gobolkaasi Jarar waxa uu ku gaaray isbitaalka degmada Gaashaamo ee ka tirsan gobolka Jarar isla halkaasina uu kaga jaray isbitaalka weyn ee degmada Gaashaamo warbixinta naga soo gaaray wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno hoggaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar oo ay ku helinayeen mas'uuliyiin sare oo ka socda xukuumadda deegaanka ee dhawaanahan baa hawlaha shaqo u joogay qaar ka mid ah gobolada deegaanka oo gaaray degmada Daroor ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu hooyday degmadaasi Daroor ee gobolka Jarar kadibna kulan kula yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan ee degmadaasi kulankaasi oo lagaga wada hadlayay geedi socod ku horumarneed ee bulshada halka bulshaduna ay baahiyahooda ku soo bandhigayeen shirkaasi dhinkiisana madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ayaa uga jawaabay su'aalihii iyo baahiyihii kala duwana ee markaasi bulshadu soo bandhigeen atiyo wiil madaxweynuhu loo kala horreysiinayo sida ay u kala horreeyaan amase ay u kala muhiimsan yihiin baahiyahoo dhinkoodana bulshada iyo waxgaradka ku nool degmada Daroor ayaa 200 oo neef oo ariya ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka ee dalka halkaasi oo hawdeeqdaasi kaga gudoomay taliyaha guud ee ciidanka xogga gaarka ee deegaanka General Maxamed Axmed Maxamuud intaas kadibna wafdiga uu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo shacabka degmadaasi ayaa isla qaatay in meel loogu soo wada jeesto adkeynta horumarka iyo nabadgelyada oo cid kastaayba ay dhinkeeda ka soo baxdo wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynuhu sii qaaday wadada isku xidha degmada Daroor iyo Gaashaamo
ayaa waan babaxay dhanka ay degmada gaashaamo halkaas oo ay bulshadu si heer sare ah ugu soo dhaweynayeen intii waftigu sii hayay wadada iyo kadib markii uu gaaray degmada gaashaamo ba waftigu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii uu gaaray degmada gaashaamo waxa madaxweynu xariga ka jiray isbitaalka gaashaamo oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaaraysa 80 milyan oo bir una adeegi doona 5 degmo oo ka tirsan deegaanka iyo bulsho gaaraysa 800 kun oo shacab ah waxaan isbitaalkani ka mid yahay isbitaalada darajada koobaad ee deegaanka muddo isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka ba ayaa waxay xukuumadda deegaanka xoog saartay dhinacyada caafimaadka gaar ahaan hirgelinta dhismayaasha 12 isbitaal oo qaar ka mid ah xadiga laga jiray halka qaarna dhismoodu ay socdaan iyo waliba 82 xarun caafimaad intaas kadibna waftigu waxa uu soo kormeeray mashruuca biyaha ee degmada gaashaamo oo 406 maraya mashruucaas oo ku baxday adduun lacageed oo gaaraysa 115 milyan oo bir iyo dugsiga sare ee gaashaamo oo ay ku baxday in ka badan 10 milyan oo bir isla markaasina 400 la dhameystiray dugsigaani sare ee gaashaamo ayaa waxa wax ku baran doona in ka badan 3700 arday kadib waftigani ballaarnay uu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu kulan la yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan ee degmadaasi gaashaamo halkaasii uu bulshada waftigu kaga dhageysanayay baahiyaha aasaasiga ah ee qabaan iyo su'aalaha kala duwan ee ay markaasii xukuumadda soo jeedinayaan ba bulshada kulankani ka soo qayb gashay ayaa si gaar ah u tilmaamaysay dhibaatooyinka jidlaaneed ee haysta degmadaasi iyo meelaha kale ee markaasii isku xidhan yihiin waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ugu hambalyeeyay bulshada in loo dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta degmada gaashaamo iyo xarshintaasi wax badan ka tir doonta dhibaatooyinka jidlaaneed ee 27 sano soo ragadisay bulshadaasi intii waftigani ku sugnaa degmada gaashaamo ayaa waxa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo waftigu hoggaaminayay ay sidoo kale kulan la yeesheen bulshada qaybeeda kala duwan ee degmadaasi gaashaamo kulankaasi oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bulshada kula dardaarmay inay kaalin buuxda ka qaataan ilaalinta horumarka nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada qaar ka tirsan ganacsatadii hore ee degmada Xadhigaal ee ka tirsan gobolkaasi City ayaa sheegay in ay kooxda TPLF xamaantu sifooday tacadiyo kala duwan ay soo geysteen isla markaasina hantidoodii iyo dhaqaalahoodii ay ka burburiyeen warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno City oo dhan kulka la isku geeyay meesha ugu ganacsi weyn ee lays addi sababa iyo halkay buur madow buuraha ka gashay la iskaga yimaad ee dadka simaanka ku hay iyahay hadana guriga lagu gadhasay tagen sidoo galay xamaan madow baa gaadna naga qabtay oo gaad kalena naga qabtay oo raalow baan inna dhajo alaabteedii wixii ficnaana u gurtay intii uu nacayna uu gubay halkan buu ku gubay jayna agtiisa imika kambigan jayna meel meeshii lagu gubay boondadii alaabta la dhaaba jir oo ganacsigii ku baabiyay uu ku gubay intii kalena uu rartay seero buu ku soo saaray dadkii lacag wuxuu shandada ku jirtay oo qaatay 350 qof bay naga gadilay TPLF arruur male dumar male waa amale intay dawladnimada jabhadnimada diraysan nagu qabtaan bay canfarta noo dhiibayaan dilayna oranay waxaas oo miiran bay dhibaatooyin nagu hayay dawladdana way noo matalay TPLF waan ka xunnay waan ka xunna dhibaatooyin noo geysay mana soo noqon karo mana arki kar sidaasan dawladda u sheeganayna ciidanka waxa ku dardaan garabkiina leh TPLF ragga dagaalka ku qaad garabkiina leh sidaasan ku wanaajinaynaayo kagana baxaya jabhadda maamulaysa xisbi ma maamulay xisbi wax maamulay ma jir jabhadda maamulaysa awla nadarkays tujaareed tijaaradiina maanta waxaan nahay sabool mashaarada dawladda imika noo keenta waxaan nahay inuu ku nool haba yaraatay ma jiro ganacsi afar taayir dukaan saliidu dhaxtaal baayaan wixii ganacsi ee dadkii tijaaraha way kala qaxeen bari jabuuti bay galeen barina waxay galeen ka isaga gooy toos buu gooy miinooyin buu ku xidhay iyuu kiiba 400 is jidibsad soo alaabta ugu soo guray tareenka alaabta soo guray kolka alaabta uu soo guray isagu tareenkan sidoo kale guri gulin buu tareenkii miinooyin ku xidhu gooy anagu tareenka waan ku ladnay wuxuu noo guri jiray xawaashka milixda dadka masaakiinta qarshi qarshi buu ka qaadi jiray isaguna tareenkii buu la xarbiyay iska gooy miinooyin buu ku xidhay baraarti baa ugu dambeysa tareenkii oo arlada mara halaal wareer garmeel bay buuxaan falay helay buuxaan cadhisay buuxaan cadaysay buuxaan halkan dadka la leeyahay badbaxwaas halkan dadka la leeyahay badbaxwaas ma baa wartaa maxay leeysa wadankay wadaakay maxaa baan leefaynaaba horta baa horta baa artiyeeg wax la magala magala ma waxa waa dhib nagu dhacday ilaa 80-kii ilaa 99-kii 99-kii wadankan barwaaqo ahaa barwaaqo ayuu ahaa caanaan lahayn xoolaan lahayn lacag baan lahayn waxa yaga xaqaatay jabhada nabadiidka jabhada nabadiidka maa jabhada jabhada xisbi xisbi maa jabhada hadii si kale sharciysan bay ugu hayaan ummadda tigreeg waa dad wanaagsan
لكن ضد حمبا يا تردودي قعنت كردي وامدي ايتوبيا يعني قول قول كردي او اسو حداي او اسو حداي اذا مد ايتوبيا كمت كاي هايين ان كدباتد اي نو غيستين ابي يبان دمانتي ولا تاغيرتن دولت سومالي هدان جعيلده انو قبنا يعني ابي انك هذا القاده تمن من بان يعني انو اسكو دخري ما حد كله دين أبي ما تاني يعني حرني ما هلا يعني أنا كوله ترى أنا كوا هذانا مالتي قدام بيسى قرب عيسى دبعتوين ككدة أي إلا قبل كاك ستي يك كدم بي يك ترى أبي ينور لعسين لهين إذا ماذا يكون بحجرين وين اللين يين أنا كنا أيضا كتاب يعني على الحمقان على الحمد لله سواح النجبة هذي دارارته أيضا كيف دفعت ككلت جرا أي قمه هو كوجو جبرعين وحي تكري أي موت كوجو خد العيارين إياه قرن إنا عنا كنا وحي إن اللين أيضا كنا وجود حجري إنا أخاين إياك وحن تجروا هنا نفع يمال يديك ديك أنا شو ديك يا حول السكدة ديك أنا شو ديك يا أيام شو هنا ولا جزونا هنتلا وورنا وورين دونا أيضا كنا وعد ما وادرنا ولا دونا ليك يا روشرينا ليك يا انا واحد سكون ما حدنا يا وريها ما انت كلوي ميزه وريها هلك لوي ميزه قلت وما سنتين حفيزك خيراتك حولها iyo waliba horumarinta reer miyiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababarkii uu qabtay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ka hawlgala ayaa loo soo gabagabeeyay tababarkaasi oo asii kor loo qaadi lahaa suuqaynta xoolaha deegaanka Soomaalida warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka anigu gudubno kulankan wada tashiga ah oo uu soo diyaariyay xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha yareer guraaga oo muddo 2 bisha soconayay ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jigjiga kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaana iyo mas'uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha dawladda deegaanka Soomaalida madax xafiisyada xoolaha ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo waliba wakiilada gobolada ee xafiiska xoolaha kulankan ayaa socday muddo 2 bisha waxana lagu baranayay mas'uuliyadda hagitaanka iyo isku dubaridka siyaasadda xoolaha xaalu helitaa dhibaatooyinka jira wacyigelinta bulshada gaar ahaan ganacsatada sayladaha hadaba intu socday wada tashigan ay masuuliyiinta iyo shaqaaluhu yeesheen ayaa madashani lagu soo bandhigay dooda iyo talabixno la xiriira waajibaadka shaqooyinka iyo in la iska kaashado dhaadhicinta casharada halkan lagu qaatay si loo horumariyo bulshada xoolo dhaqatada ah sektorkan waa sektor aad u badan kulay indha far badan lagu ma haynin oo yacni waxa jirtay waqtiyada hore soo jiitamays in siyaabo fara badan oo kala duwan looga kala yacni ka tuurayahay inagoo xoolo dhaqata aynu beer ku hordeynay yacni qofku markuu wuxuu haysto uu garto unbuu wax kalena keeni karaa iyadoo taas jirto in arrintii ama resoursiga aynaan lahayn aynaan ka faa'iidaysanin halkaasoo ahaydu inaga iyo wiiqitaankeena ama marba hagista mas-uuliyad ama istaraatiiji guud ee halka ka jirta hogaaminteeda ahayd kulay arrinta lafteeda istaraatiijiyadii hadda la soo jeediyey waa mid u baahan waqti dheer lama oran kara maanta ama bisha soo socota ama sanadadana lagu hay karaa laakiin waa mid jiilasha hadda aan taaganahay iyo kuwa inaga dambeeyay sidii aan ugu gudbin lahaynba inaga ina looga baahan yahay taasoo ay tahay in arrinta aan maanta yacni intaan tababar u nimaano tababarkan intu halka ku xirmaa daayo aynahayn laakiin inta aan ka gaarayno yoolkeena inaynu intaan wax bilowno aynaan ka dhaqaaqin oo arrintaas ay noqoto istaraatiijiyadaas mid dhammaan dadka isku dhafka arrinta laga dhaadhiciyo keliya madax xafiisyada xoolaha oo keliya xataa ayna ku koobnaan waa istaraatiijiyadani keliya ma uma taalo xoolaha keliya dad kala badan multiple sector maadaama ay tahay in sectorada kala duwan lafteeda marba siyaabi looga faa'iideysan karayo looga faa'iideysto marka mas-uuliyaddan hagitaankeeda iyo isku dubaridkeeda in macnaha xafiisyada qaadatiin wixii heer degmaa badkoobaad talabaad xoog in la saaro awoodda fulineed sectorka horumarinta xoolaha haday noqoto dhinaca cidida shaqaalaha iyo haday noqoto dhinaca qaab dhismeedka dhinaca nidaam shaqeed loo baahan yahay waayo siyaasadda waxaan hirgelin karnaa oo keliya marka awooddeena fulineed maxaan ku ahday aynu wax ka bedelo awoodda fulineed wax ka bedelo xarumahan kala duwan xoolaha iyo kuwan kale suuqgeynta in macnaha laga shaqeysiyo awooddii loogu talagalay ay ku shaqeeyaan inay suurtagelino qodobka saddexaadii laga maarmaanka waxaan isku xilnaanta xafiisyadeena heerar kala duwan iyo cilmi baaris macadka cilmi baaris xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beerleyda iyo institutionada kale ee macnaha ka jira deegaankeena waayo shaqooyinkeena waa inay noqdaan shaqooyin si cilmiyeysan loo hagayo maanta waxaa noo soo xidhmay tababar noo socday 2 maalmood oon guud ahaan ugu yeernay xafiis madaxeedada
حفيزتا هرمانتا خيرات كحولها يخير قراغا يدقوينكا كوما من مالوينكا يفق الله قول الله مركان تهوبر كان مكولا كان معناه اوين اوحن بارسنا وحوها إلا إسلاف فرانقيو عقبضها جراء إسلامر كان مارتا حلو وهلو أذيقيا دا قود إدقان كاكتشي دا سيطة صوو شاقين الهايين وحاك لو حبابو تهوبر كوحن بارسنا إن فهم قود لغايا شو إن استراتيجية دها إيو برنامجية دا سياسة ديت إلا دونها إيو إن لغو هرماريو إن برشاد حول لغتالة وحاجر تها من اللهات كي برشاد حول لغتالة إن كلاسترو يعني أما بهو ذاك فربضنا وكاشا قيسا وإن بطبضان قليسا جكتا مركز هذا الرسيدي لو حريرين لها كورنيش لو سمين لها شغوين كايو نغل لها ينكوها مرادة لا باوو مهم سمو حدابيه توابركا نغو قاتي مركز رغونا هانتي وحان أورنكا توابركا مركز كواد وحاكي يميت سفهن قوت ويعني ما درت إن سياسة دي استراتيجية دها لو هر مرني برشد حول لغتادا حفظ مدى حدادا يو ساكتر كان هقامين تيسو إني فهل مدايسان أي كهلان طلبات وحان سيانا سيقارة عن حوصل وحرقني أديقيدي هوري لو دسي ساكتر كان موا حفيز كان ودسي هير دقوي هير دقام وحلقا دسيبا إن إيوغونا كشاقيسين تودي هدالي دهدو وحقيجيو لغا شاقيسيو قدهان هدايهين بيترني كلينيكسكا أنا من هسبوستيه هدايهين وحياباها كلا إفوف فورج برودكشن كاميالها لحجر هدايهين قدهان أديقيدا لدسي إن أي نقضان كوا بلشادة أديقو دسين هيا إن لغا دقو إن waxayna muhiim ah in kulanka sidan u balaarno kale sanadkii laba goor uu qabsoomo si yaani performance iga la sameeyay ee horumarneed loo ogaado isla markaana turxaanta ku jirta iyo caqabadaha jirana loo saaro marka run ahaantii waxaan oran karaa kulan aad muhiim ugu ah xafiiska booha si gaar ahaneedna ka wada shaqeynta iyo daryeelida xoolaha iyo xoojinta cududa shaqaalaha si loo badiyo tafiirta xoolaha waxay ka mid ahaayeen qodobada dardaaranka ee mas'uuliyiintu soo jeediyeen si mas'uuliyad la isaga saaro hagitaanka iyo iskudubaridka siyaasadda xoolaha qodobadan dardaaranka ayaa xiritaan u noqonaya kulanka wada tashiga ah oo muddo laba cisha ka socday xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee reer Guuraaga وهاجا واحد داس نقول ما دور كذا كلا سعودي لان تاب سومالي قالوا غداي تبي نعجة نبت قليو دير جرب قيبا كلها ودي كسوتشرا تاو ضياش شيء ذا قيمة هي قدرين تمودن ملك استوتشو